قرارك ما انسبا وحان قد قد يابا قنها جل عذا وحان قدبو ايقابا وحان قول يوين شي حساب قوسك السيابا قرر ورسو حجدو قوان بحان حريقابا قنت جيب كوسك لي وحان قول احارابا قنبركي قدون شها وحان قدبو يشابا قرمدو قرتدا وحان رقسو قيابا سرار قدود سلي وحان قو حلال يابا داشان ديك حقليو وحان قيش كدر رابا قنبيو دراويش وحان ابو قرار شابا قيال مدى وحان قبا نمي قلن كدو رابا عنصور نمضى يهاب كلا فقوقا وارن فولحن او آد او كلول وحين سيحنون بطنتهي كل كي كاغة تمادو كواد وضع الالتين اياد اسكو افكا دينتا ميدبكا لقنكا اياد دالكا باهايدي سيدا اوغيد ايان جعلي استي برنامج كان ماسولي قيبتي سسدحاد انا انكو سوقادو سوغان تي داتك قبو يها اما ميدق مالكا اي كاتريين تاكور كلغو هايو وحا برنامج كان سو دياري انيغو اه مستر ميدكان هدابا داتكا ان ارنتان كاورقبين اما ان اولون دلولين ayaa waxay yiraahdeen arintan mar hore iska baabaday taasina waa xaqiraad labaad oo nalagu hayo bal u fiirso gabaygan soo socda waa kii ugu dambeeyey oo tiriyo nin gabooya dhinac walba markaad istul taagto wuxuu la mid ahay kii ay tiriyeen 200 sano ka hor ee quursi diidka ahaa taasi waxay ku caddaynaysaa inaan arintan haba yaraatee waxba laga qaban wuxuu yiri abtoon lugu goobto gooran ba tahay gacalkeenii mu maagayo geed qaba tahay gabalkii la joogaba ninka guuxaya tahay godob aadan qabin beenta kugu guhaataane gardarriyo waxay kugu wadaan caytiin gooni xumaan aadan galin beenta kugu gubaayaane geeshka la nooshiyo kuwaad garabka moodayso aflagaato gooriya ayaan lugu garayo inay ku gafeen waan arkaa gebi ahaantoodii hayeeshee markii aan tashiga gees walba weegay markii aan gurfee in badan gooni ku aaday waxaan guddoonsaday inaan gole ka sheegaaye gebilkaaga doorsoomay waxaad cadho galeeliyootay ilmo gobole ceel kuu guntamay goo hadami waaye gujadii xanuunkaad qabtay oo gaaxda cadhadaada malaha godobtay xambaarsadeen garan ba maayane nafsiguna ma gaabshee dhaqsuu tala u gaadhaaye samiir baan adiga kuu guntee garow jeedkayga niyadaada geli waynu heli guusha kaa maqane afarta godkii aan bartiyo garashadeediidhe guullaa ku mahadsane murtida gumuradeediidhe gadihii salaan iyo naxwihii gun iyo baareede gudhajiinga hayriyo sidii geesigii fadalde suugaanta nimankii gurtee gaadhi libinteeda gamuutii usuldaantima cadiyo gabayadii saalax gadihii buraaliyo aflow ama seegaagaale maxamuud gantaal ku ridiyo galayixii faarax guubaabadii daalin iyo gabastankii owle baabul shaxdu ii gudlaan gawda ku hayaaye guulaheen haddaaye hiduhu ama guuraande umadyahay wanaagii gambidee xumaha goobaysa umad yahay dulmiga gaaxsatee gamaasan ee jiifta umad yahay wixii ay galeen aanba garanaynin umad yahay gar eexiyo xumaantala ku goynaysa umad yahay jahligu gowracee jeyna garanaynin hagafina wixii aad gasheen goor dambuu imane gumaysiga dadka lagu hayay geedhka lagu ooday guurkii dadka laga xaneebay wogaarka lagu sheegay gabdhahooda niman kaaliiri cidinayay guursan ganacsiga dadka laga xayiiray gudinta mooyan hadday gaadhi karayaan baddee geli lahaayeene galeen kulamay joogeen hadday guuri karayaane gabashay kuwada nool yihiin dhiigna may geline guhaad bay qabaan iyo xanuun ruuxna may gabine inay geejiyaan bay rabaan gebi ahaantoodii geel iyo barkadiyo ma laha adhi iyo gaadiide gacmahooda mooyee ma laha guunyo xuulaade gocor baad ku sheegteen midkiyo geed xun iyo jiiqe guunaadkay qabaan waa mid aan laga gayonin
وصوبين أدقاري تاي قبره في عن حشود كارا هيدقونا يدقان قبيت كاقا قروح ذا ذاقوتي عندها قود لمودايو تيمها قرباها دافي قاري دبر كاقا سنياها قد بونيو لحذات كيرين كير موديسو غور تا دقاق دي سنتادا قدوب أولا فيوتو آذيكي هبلاها جيستكالي ويسو قدن تاني هايشي وحدي كو قد بين آن لقرانيني انتا ويكو قاسيريان غوري آن ليلي قالا نما يشين سيدي كو قربنا يان آنيغان وحاي قوي قما يديدي سيدي كو قلين بانركا قبيغا سومالي قراتكا كاشو بالدور قول لهين مغاني نين عدان قميستا مربو قبشة توراي ولالكي نمو قوريان لبين بقاريني غيريدو حقوي هدي موت كينا قادو قد كي آخراتيو هدي إيل كلو قورو ملايك تقافني هدي قد تهوشو دا امتحان كالروحي قد باقوشو هلي كي كالانا قوفو قدعي قيقي أباري دي قبيل كو قرمديو مجيرو قعال والالي دي نين والبوحو قيستابو قاح كدما ياي بالقدال حساب تما داديو ما يذنقرن حاجة دان قرع انتي دول ميغا قود كالاغا ساري قرشة دان لويدي قبتي ويدي قرتي حلو نقي آن لغا قرابين قناد كي دهوسيو هالكي إذن لسي قادو قوران فوين بو نفسي وسو قنتم ياي نينكي قيسي نمشيك تو آذي اقاركا إن حمان تلو إذا قنت ذي ليس نقارسي قفكي دعاي عقاشي حتى قونا مي أراني علمادو إني قابس ذي واقد له باي قربوتكي هاوينكي إيغونا وي قبانا ياني وحبا قبايق لمسي وذي وحا قوان كيا جيت سرينكي وابيو وستو قوبا ذي إذن كا قوذون شو كدغي جيت كجي عليه سيدي حبشي غوصنات قبا قبي سيني قلوف إيه دغالو مهرسانا لغو غراع آي نيمان قيلو فوفيو لحين بيرك قبا لاحا مسنان قوشي عيب لحين لنقو هاد آيو قيي نمو إيه مجرو دوني ده قود كيدي بيحي آد قشين واد قشين واد نقورة تيني قودب داد فشين با كبا دن قيدو هو كلي قوليهين كيابو مارون حماها كقاديد markii dalkeenii burburay wadamada Yurub iyo Mareykanka qaxootinimo lagu yimid ayaa waxay isku dhiibeen midkan oo ahayd waxayna jireen oo ay kar jireen soo uquubadii ee nafsigii ay Soomaalidu walaaladood ka galeen Ilaahay ma dilaacin marba haday maanta ku doodayaan inay yihiin midgo nafsigaad gashaa waa dambuu kuu gadoodaaye intaa waa ku daba gaambiya gaadhna kaa yahay gabashuu dabadeed kugu dilaa kuguna gaadaaye waxaad geysatuu kaa guraa goor yaayaan haddaan tolkeeyo taar ku diro taladaada haddaan toos ka yeelo talaamiidda kugu taagan haddaan kaa tiirsho haliyeyadaadii la tiray taala haddaan u taago أبال كاغي هدان ترشون تراب ترابو شيغو هدان تغال توعشون فلا ديد تاكتو أو كاتورة كوركا كسارن وبد كاغ تباليسان تعلين هدان برو تهار هلي بي تغوك هدان كسيو انتا هدان كوغو تاغيرو توس إيا حنون كيو تاهو مكاتغي ننكال أبور كاي غبياغيه مروال بددكوا كفيرة ديري هاي wuxuu saadaaliyaa waxyaabaha dhici doona iyo xaaladda ay ummadu markaasii ku sugan tahay hadaba wuxuu isweydiinayaa jawaab uu naftiisa ka waayay wuxuu baaday goobaha meesha laga gaaray dambiga uu galay oo waxa lagu haysto wuxuu dhalinayaa dadkii isku deegaanka ahayn sidii u marin habaabinayaan wuxuu fakaraba uu dambaystii baa ka soo duulay gabay ka soo gaay labtiisa wuxuu yiri dulmano dadkaagii hadday ku deersheen welina dambeeyaan dirac kuu dhaqaaqaba qaar duliga laasimeeyey hadday dabraayaan cadow kuu dulmeero inuu dab kuu baxo marnaba aanan doonin degmadaad ku noolee dadkaadooda degtaan deeq wixii maadaba adoo dayaya hadday wada daldalayaan oo in fajaan lagu daro marnaba laysku dayayn misna aadan doodin markuu dagaal yimaadana dadkaagii haddii farta lagu dalbanayo isna diiday oranayn
maamulkii dalkaagi haddaad dibad ka tahay oo sidaa tahay damiin maqan laysku kaa dul haysto inta been lagu daro adigoon horeba dayin durbaan u garaacda ninkii adiga ku duutiyey dumar toodo u midab daran doob qiimo badan oo duryadaada hadduu hadal ku yara dayo haddii ay isdareynsiin inay tahay daruuriyo dayaxaan u gaarin dagaalkaba dhammaantii haddaadan taa ka deganin oo aad weli dulsaar tahay waxayga degila dekanadaad samaysiyo halkaadun ku leedahay dad qalbaan miyaa tahay dibadaha ka yimido soomaalidu ku duulo dhiiggooda daajo inta dabayna loo dhigay jeel dalaq la siiyo derbi adag la saaro maxabsi daa'im baa tahay ma cudur dilaayo dabayluhu wadeeno inta duunyo xoolaad daqiiqadaha ka dhigay kadib lagu afuufo daalaa dhacaayo dalambaabi baa tahay ma iblaystaa weyno uunku wada dureeyo markii ay daciifeen culimada dalka oo idil dadab loo sameeyo digriiyo qur-aan badin inta ay duduubiyeen asma loogu darayo xiska laga duqeeyo iska daasan baa tahay dulmana wuxuu yidhi waadigaa duryamay hadba daar jiidhee dalku waa dalkaygii doddaadii dheereed qodob waxay dul taal inaad ku daashay halka layga durayee damaan baan uumne duurjoog sidiisii hoygii dibaddanoo ahaa deeqadaheeda noloshiyo baahidii dareed baa fikir igu dirqidayo buufaamahan dabkuu suray xooluhu dayacan oo cid walba dilootaan gudin aan u daabo deeru ooda idhi cagadaca dilootaan saan aan deeboon dhilay sandal dabacsan ugu tolay halkaan darajo sugayay doqon baan abaal celin doqon baa indhaha badii walaalkeed ku daysay caydaca la xidhan bay dushiiga saaray dan yartii kacdaba daris uga dhigeeno iyana dabargooweyo iskeed bay u daasho dadkaygan dadaal wacan dayrtan ka sugaya hawshaan kula qaybsadaa oo haraaskan kula qaba anigu waan kula hayaa ee adaa hiifayo higdiigu hayo hilibkaygii hudho gaalkayga hiilinaye anigu waan ku heelanahay allaa weyn ninkii aamina awood leh ummad waliba ayaheeda inay garato iyadaa leh inaan la shahiida adoonsiga qoomiyadeeda adkeeyo xornimada ilaysu ahaado iigu waajib weeyo anaa leh inaan nafteedu hibeeyo noloshana geeri ku iibsho oo aan dartii iil ku hoydo inaan bilaawo adduunyada aakhira aadan ka doorto ogolow gumaysi aan diido iigu waajib weeyo anaa leh inaan sirtiisu adkeeyo wax u daran ka ilaasho aslan bowjahaad niyadda aan gasho arligaygii ciidda xaqigu leh ajal maratay lama oolin karo xoorkii laga lisay xagaagiyo xusuus baa geela lagu xero geeya cabdulaahi xirsi baarleex waa nin gabooya kana dhashay beelaha ay soomaalidu takoorto waa halyeygii dhaantada iyo saarka wuxuu ahaa nin waddanimadu ay dhuuxiisu ku faaftay si xaddhaaf nu necbaa gumaysiga xabashida waxay sugaantiisu u badnayd gobanimadoon iyo la dagaalanka gumaysigii amxaarada xusuus iyo waayo waayo waagii barisamaadka bal ila dhagayso baarleex
انت ساعد الكيك يا هنيك يا قرب يا هد بوار هني يا نفط يا الله الله درر سويا ويا يا هلي سيحني ويا يا حكم باي قلت هذا روح رعيلك اواسي يا هرب الله يا هرري يا اواس الله يا ولي marka dhibaatada haysatay waxay ahayd aftaanimadeydii iyo dadkaas aan kaga sheekeeyay jacaylkuna dhex marayo balaayo aada muddo in la ii soo diray oo markii yacnu aad ayagoo badaantooda iyo nuucu markiina iyo anigana aada ku qaanayato aada isleedahay kanaa fiican oo kii nasabka ahaa u eg ayagii oo sidaa marka iga bidhaan hooseeyay sidaa igu samaynayaan dabadeed baarleh isagoo arrintaasi ka tiiraanyaysan ayuu wuxuu tiriyey afariidan qurwaaya adduunkiiyo waktigu waa wax ka adaagi waxaa laga waraystaa ninkii waaya soo jiray nin war dheer ku waaraanahiyo wayde dhagax buure nin war dheer ku waaray baanahiyo waydi dhagax buure laba ruux hadday wacaa dhigtaan kuna walaalow mid unbaa intuu waabu galo noqon waadkoode waraabuuba weys weeshada wadaana joogay waraabuuba weys weeshada wadaana joogay waddankiyo wuxuu kala jira waabka geeday wixii eebbahaysiiyo waa wada wadagae qurwaagii baryaaba waan jeclahay wiilinaan dhalay weelii taryaayiyo si kale wax uga dheefaw walaaliyo kuwii aan ahay waraasadii aadan walaaliyo kuwii aan ahay waraasadii aadan ase weynahay igu ogaa weliba guurkooda siday weeciyaayii dheheen baan weli ku joogay wadeecaa la weyno wadanka warsoogayaae markaasna intaasaa dhowday gabadhii oo jeel cabdisalaan oo isoo dhawayso oo leedinaani ku waa qoladii heer hebelahayd heer hebel maxay tahay ma nin kitaab soo sheegay oo caddeeyey baa jira ma nin wejiga shaabad kule baa jira ma nin baraafoon hindisaa jira maxaa weeye meeshaas waxaa mas-uuliyad weyn ugu noqotay mar haddaynan jirin waxa lagu kala fiican yahay inay meeshaa barashar weyn oo dhibaato oo tola-aaneed oo soomaali maaragtay dadkaas iyo sida ayasayso calulxumadeeda awgeed yaa kelmadaana fikirkaan ka fikiray igu keentay mar aanu
aan ku fogaaday galbeedkaas ama nagubtaas oo anigu dhaan xero wata afartan oo berigaas aan dhihi jiray xertu waday xaaji baarle iyo xusbiga waa inaad furmaysaa waxaa jirtay in maaragtay wiilkan jilicsanee timaha dheer ee sidan sidee kala jira qoranlahay qoradaaba maho gabadha fahmada iyo waxyaara meeshii ay iga heleen oo laygu soo baxay oo maaragtay damcay in aniga meeshaas barasharkii xumaa laygaga caddeeyo dhaantadii ama shirka dhexdiisii oon aniguna deecaddu dahal difaac oo khatar aan u galay oon meesha digal ka maxay istiraaheen marka adiyo gabadhii cabdi an iyo gabadhii waxaanu isnay markaan beeshii ama meeshii magaalada ahayd tuulada ahayd aan haystay muddo waxoogay ah yaa waxaa gabadhii habeenkii dhaantada waxay tidhi wiil qaraado qabeel kaaga sheega wiil qaraado macnaha waad garanaysaa waxa loo durxulay marka aniguna waxaan go-aan ku gaadhay ninka abwaanka ama dhaantayaanka inuu si faraari ku shaqaystaan rabaa oo aftaanimadu jin iyo insiba u kala baxda inaad sirtaada bannaanka dhigta mahe waxaan go-aan ku gaadhay ilama iyagu ay sheegaan waxay igu caddaynayaan inaan anigu difaac ku jiro oon dabadan iskala galo oon geesaha mirgeeyey oo haddii markaa aan wax iska dhicay marka waxaan idhi
وينان دانا هنا يورات سنا دبنمو انتا سواي غدان تي وحنكو دابايا مالابكا إلا صدر ميدانا هايلا دادامين وقادان كاريماي نغوران إله نبادين قد كان كررته إياها وقابوت وقد كان كررته إياها وقابوت وقادان كاريماي نغوران إله نبادين قربان رير كدرو قيريو حكومة وقربان رير كدرو قيريو حكومة وقادان كاريماي نغوران إله نبادين أنا سويب صدوه إيهابان أنا سويب صدوه إيهابان وغادن كريماي نقولان إله نبدي علان كي يعيد لبدا بعشور كبيحي علان كي يعيد لبدا بعشور كبيحي وغادن كريماي نقولان إله نبدي رقين مطالي يدمر كينو تامر مقالو رقينو مطالي يدمر كينو تامر مقالو وقادن كريماي نغوران إله نبادين سومالي متيد نوه سودنا غوماليهد سومالي متيد نوه سودنا غوماليهد وقادن كريماي نغوران إله نبادين انتا سواي غدان تيه وحان كودابايا انتا سواي غدان تيه وحان كودابايا ورما حايدين ديدين ايدين اسكو دوبانتان ما حايدين ديدين اينا اينا غشان ما حايدين ديدين ودا مرتان داريق ما حايدين ديدين دوني دايغتان ما حايدين ديدين موشي ساندد نيمو ما حايدين ديدين دين تامنتان ما حايدين ديدين دونتان حر نيمو انتا سواي غرده وحيه هاداي رغال انتا سوا ايغار دي وحايقو هاداي روغال ادون كسيغا كيه دوسا الويري ما ديهن وحاهلو رورا ياهلو مكالاي راقي وحاهلو رورا ياهلو باتكالاي سوشاري وحاهلو رورا ياهلو جنبيي قحونتي وحاكا ديغاي قاردي داماي كما هيسيكا عراريكا عالكا يهالكوكو هاري انتا سواي غاري دي وحايقو هاري روغال ادونكا سيغا كيه دوسا الويلي ما ديغين وحاهلو رورا ياهلو مكالاي راقي وحاهلو رورا ياهو باتكالاي سوچاي وحاهلو رورا ياهو رالو جنبيي قحون تي وحاكا ديغاي قاردي داماي كما هيسيكا عراري قعالكا يالكوكو هاري gobanimada qaadan lahaa gaab si aad noqone gumaysiga ciilan lahaa garabka naafee golka noogidaasaan lahaa jeelka wadagee nabsigii gaboobaan lahaa gooshankaad helihee godobteeda maqan baan lahaa guluf ku raacdee geelayga dhalay baan lahaa gaawadaad xulihee golooftii irmaankaan lahaa goosan iyo lumine mar walba waxaa dhagihiisa soo gaadhaya ima geema guursado
هدي ومدو باري او كورغلين وحوواي جواب وافيا اي عدقان عيسا لين اعوال بايو ستلتاقي هدي نقول لهايد حق الدين تا اي تاريخ دبا وحو كوقان عيكورو عمتمايو واي كدب ايا وحويري دي سيغرير وردير اي قليل لدى حبور تاقا قشان تيدرير إساق وحونان اوغين مقارن قرايس هولاها كوداقام بربار كيسا قاموري قرايس حيرتا دا جدواق وحونان اوغين مقارن قبلها ميدكوهو دالي اي قال كعايا حراغون اسقابيه عمر محمود وحونان اوغين مقارن قاري درير موسي اي هرقيس اسكي چن قروح دا قبل دان كي ايدور وحونان اوغين مقارن قبياغ وين اي كيد محمد وانكي وهري اي قد يدن يدا حلق ما تانجونك قبيب وحو شيغي بلشدا بنادمكو انيسان قولك كسو بحيني و اي بابورتي وحو يفتي من ايا فرسموين كي اي تدكاس يقينين لان تودنا نلشو اي كالدن تالمي لهايد وحو عركا اني قبيالو دوغي سيسي اني حكي دنبي قران تي وقتي وغوضان وحو يري gabooyaha kuwaad ula baxdeen gacal ma moodaane garoon lagama soo qodin kuwaad gees u wareedeene garab rarato weeyaan nimaan guri u hoodnayne guunyadu dhaqamaad ma leh haddaan geeda loo helne guutiga la daaqiyo markii geliga loo diiday waa inuu gantaalaha ridaa mulacagaadahe golfofaha ma dayn karo nimay gaajo dubatahe garanuugta cawshiyo hadduu goodir qalanhayo gorayada hadduu eryado uma garowdan gudi madanin ka ku tumay gaabshati mahaga ama goora neef marinay ganaca siiso girgiraha tu ku xirxiro waadan garanayn ima geema guursado hadii la isku wada guuxay garaadkeen uu foora garanna maysan kuma isuguna kumu badin waxaad yeeshay gobolka hayb adigii ninka kula gudboon nabarna gaarsiisay gaar midaba ruuxii lehbaa lagu garbeeyaaye gobol lagu tilmaamiyo haddii gobol gu sheegay adiguba galaal baad qabtaa guudkoogadi adduunyada haddaad geli lahayd gahanka lagu nool yahay garab sheelan gaawaha la dhamo gal iyo laab raado gasiin adi lagu duuro gooni loo kori gogoshaada may kala wadheen gaari loo diraye isna lama guhaajeen intii gooni loo diraye gumad lagu haraadiyo lafaa lama gudoonsheene adiga garaadada xidhee guul lamuu orane garays waxaan u saaray nin kale gun ugu sheegayo ama gob iyo faankee jehan garan aqoon way markii dunida gaar loo dhigay guul la koru taagay gabaahiira waatay ahayd gabay ahaanteede markii aadan guudkeeda imid xaawo laga goyay tarankii suuda gaadhigi kala gabuubahay tiro laguma soo guurin karo tan iyo goortaasi guuleed urfaaya haddaad geedha marinayso guutaale waa laga tegay carabta gaadhsiiso garooc baad ku sheegtee ma tirin guutadii hore ummadihii gaboobiyo kuwaa dunida guud jooga gidigood walaalaa tihiin gaanka aadmigee guudkii adaa baadhee guuro lagu dhaafiye abtirsiimadaad kala gurtaan gubasho weeyaan giraanta waqtiga soo martee dib u gadoomaysa soomaalida garan taqaan geesta loo wade waxaan hayb u sii gucanaye una gudraa aayo eega murkii u abtirin gobol isuu dhaafi gooryaalii noqonayaan garan aqoon way imisaan hamiyaayo hurdo aan ladi waayo aan habeenimo tooso jaarku hugunkeegiyo heen raageega maqlaaye imisaan ku hor joogo wanaagka hibanayo iska daa hadal toosane wejigaadii hiiftay nafsiga hiisha ku haleeli doone hoogtooy wanaagii wakaad halaysay ummaddu hadday akhlaaqdeeda hagaajiso waxaa hubaal ah inay dhabaha toosan qaadayso barbaarinta akhlaaqda waxaa laga soo bilaabaa oodub dhexaad u ah qoyska hooseeye guriga hooyo iyo aabo walba waxa waajib ku ah inay caruurtooda ku barbaariyaan barbaarin wanaagsan oo caafimaad qabta kalena dagaalamaan qabyaaladda iyo haybka la sooca rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi
إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحافظكم أخلاقا. تتكلو وجعل يهي حقيقة ومجلس القيامة يقدو وتتكى كو وأخلاق وناكسا. وقبرت بلشادي هاي كدالة تيتكورتي يدو أوركو هيدت كجرتا أيو قوان كاسي إفك كسي سوغايب qareenkii xaakinka ahaa ee dacwadeeda qaadayna way garan laadahay waxay la yaaban tahay iyadoo waxbaba la weydiin cidii go'aanka xukunkeeda goysay. Kadib ayay warqad u qortay wiil walaalkeed ah bal inuu ka soo shaafiyo arrintan iyada waxay tiri walaalkeyga Caliyow haddaan ifka gabraday go'aan horaan u imid gaf garab haystaan u imid gardarro guun baan u imid كوها ترم بانو يمد قبود فلد بانو يمد غرياقان كوية مقارن اسكول كيما آنان قلين داد كانا جيس بانكا هاي قوم بيغو إراهدين غاسير باته إراهدين غفور وين بيدهين قبوي سيتي دهين غراء اي دهين غيان مقشيده اسمك قين اي دهين هدان قريهو ده غراعو هسو قلين بيدهين gasiin moodaagne gacmaha ka ashay dhahan garuun beela dhahan hadaan iska gaaci dhaho kidigood way goodeeno dhamaan kees bay noqdeen garo goorta walaal dhankeega gargaar ma helin cid ii gurmataa ma jirin haday iba gowracaan naftuna kuba jira tumaashii waa goday bal dhowr geelabugee geneeya googuugee haddaad doontana kagama siyaasad ma geli kartaan golaha ma tagtay dhahayn ganacsi kama qayb gashaan shaqooyinka guudka sare ma goysaan bay dhahayn caruurta guda oo samaayaha gurtay dhahayn markaan garashada u laabtay goorfeyn goortaan u kacay maxay gobanima ku heli maxaa iga gaanisiyey kolkaantoodooda galnayna awoogaaba gaf kaloo bakhtugeegay dhahayn islaam baa wada galnaa xijaabkii baan gashaday qur-aankii baan gigimay sakadii waan geeyo warjiga waan gurahayaa diintii way garanayaan rasuulkeenii gubsanaa galabtuu geeshkii kaxiyey duulaankuu gooshiiray taabu goortay ahayd waa kaan ka amaalin gelin ogeysiiskiina gaadh dagaal goortuu yimid isagu cudurdaar mageyn go-aankii nabigeennu waan wato asxaabay gooba yidhi dhulkaa la gariiro waa kii aabba geesu kahay toobaa gelin dambe timidoo allaa dembi dhaaf u galay gafkii rabbi baa uga guday anigu waa igu yaal waa ii noloshayda guud waxaan galabsaday ma jiro haddaan gelbis guur u kaco guuluhu gabnadaygu galado gudmadiibay marahayaan walaalkii Gacliyow qalbigu ay gubanahayaa garsoore bal ii tilmaam maxkamaddu geystay bay jirtaa racfaan yaan la galaa sida lay gooni yeelay gantoodkan galabtayaal wariyaa gadin kara gadaan garsooraha garyaqaanku waa adi maxaan keligay hamiyey kuwii heel iigu xigay hareerta maxaan ka dayay muxuu igu dumeeyey habeen maxay ilmahay waqi jiri maxay tala iga habtiri maxaan hiil mooday jiin sidii aanaha hirqaday habsaamay oo hadalka gabay u hoyday meelaan hubin maxaa sira la qaybsaday safsaf laysu kala maray siraad laysu wada shiday laysa suhur dahaya salaan aaniyad ahayn gacmo laysa saaraa laysa soo dhaweeyaa runta laga saqaayaa wallee gabdha aan arkiyo geeyaankoodaan midgaan isgelin mid baan idhi Gacalisoy aqalka gogoshiisiyo gasiin ma karin taqaan oo gurboodka ma kurin kartaa waxay tiri waad gaftee galaaska layma dhigin aqal gogol layma barin gasiin ma karinaye dhariga hilibka waan ku gubanayaa wan la qalay sidiisaad hilibkaygii wadato waaxyahayga goon baad waraabaha ugu baaqday wadar habar tuwaag baad wacday ood u yeedhay
كو ويرساد لهايد نولو شبه هواي آنون باوت كيغي وقتكي غلينو وينهو إداي وحبا إيلا مادن هارين إمي ساان والوال إيحيل وردير كغ بحي ودان إمي ساان وهي وبسو رقمدي قداري بدوين وحنا آنا نقون أدو والحسونيو واباي عباوا كوبريا وريريغا ديود لغاغ ديغو موكتهي وقتيغا لما باجي بابا عبسي وها قبيا وين ودتك سوغان تيقانا اي قبي ديسا آد وتيح قليا ايا وحو تريي قبي وصو مالي دا ستو سولاه ليو وحو كوهمي ايا انو المالنو اركي دانو تلكي سو هيري دا قميسي اسكا توري وحو جعلان لها انو اركو ايغو تعليم برتو هير غاري هايشي انتاي دولميغي تكور كاي سيكو جيران وحبا هاي هايبسنين وي دولع دا وجيد ديسا markaadu fiirsato gabaygan wuxuu dhigmaa murtida ahayd I have dream ee Martin Luther King wuxuu yiri jeero tumali midgan tuuri isugu keeno oo aan ibraha taaru jeero togo gamaxaya jeero tamuuxaan imanka badan tiirsha garabkayga jeero tulkay ururiyoon talada gaar siiyo jeero taaliintii sancada isugu toosto تلاميذ تيرون كبوحو تاب كنغو هايسا تيرو تلاميذ تيرو توبن كنويلا تاريخ تيرو نوبسودو نلغة تودي تومون باي ساراني أنون جيسي سغة تورين تيرين مايو ما سوين كاد إغو تقينيني تيران يدي دان قبي هاي تغليفين انتاي ترارين رقبا سادة تيك سدي أنيغونو تايدو سومالي باي إغو تالاي إنا إنو تير كسو دا بحنيو تروقي دي آدم وايز آينو سكو تيغن هاي جد كالغة تيل ما ماي ما إر كيدن تيغي إي باي بايسكو كين تولي My four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin but by the content of their character. I have a dream today. نعب إيه ورحمة وضي أيايكا نعسيو نحلكو أبورو إنا كلفوغي إيه برشهور تيت هاي نعن يا حياة القلب يا حور العين نيت داد نظيف نوركيل صحفيق سوماليد إلي راهدو جامع عبد أحمد أياو كور غلي تاريخ دي أي دادكاسي لهاي دادكاسي لغا هايبسو سوماليد انتي دكالي وحلوغو يرا مغعيو قورسي كوليسان أما تلماما موچين ايا شقوينكي فرسموينكي اي قبن جرين كواسواني اقونو لهاين سوماليد انتي دكالي مغعيو داسي قورسي كوليسان اي دادكاسي لوغو يرا وحا كاميدا ساب قون نصب إيمان ميدغان بون إيا وحي لاميدا وحي إريادة نسال ديگوييهين نظام هايب كالاسوعة أو بلشادة سوماليهت كوداقانتو كاسو قبا إن سوماليهت أو كالابحدو ساب إيا سومالي قون إيا قب نصب إيمان إيا نصب نظام كانحون إيا عنصور نمادة كوليساني وحو هرسيدي إن داد سوماليه ولومو أبترسين تودا او اي نقدان كو لوغو يرا خيلبا تلمان توغو خن iyo in aanay ku yeelan bulshada dhexdeeda deegan u gaara way dagayeen wuxuu kaloo nidaamkani keenay in dadkaasi ka qadan cadaaladda bulshada oo si gaar loo takooro isla markaana bulshada Soomaaliyeed ku hor joogsato xiriirkii kala guursiga ah ee ay la wadaagi lahayd kaasoo ah waxa qura ee Soomaalidu isku xiriiriso iskuna xurmeeyso dhibaatooyinkii ka dhashay nidaamkaasi xun ee hayb kala sarreynta ku dhisanay waxay ku khasbeen dadka la hayb sooco inay iska xigsadaan Soomaalidinteeda kale isla markaana isku xiriiriyaan xagga guurka noqdaana kuwo dan wada ku ah xaqiraadda iyo takuuridda ay muddada badan ku soo jireen inkastoo aan weli tirakoob lagu sameyn qabaailka Soomaalida haddana dadkani waxay ka mid yihiin kuwa ugu tirada badan taana waxaa ku cadeyn kara min Jabuuti ilaa iyo Rais Kambuun ay taasi yihiin waa qabiilka keliya ee gobol walbaad ka heli kartid waxay u kala baxaan dhowr qeybood oo kala duwan waxaa ka mid ah labo qolo oo farsamahan la israaciyo
kuwaasoo kala madhibaan iyo muuse dhariyo dadkaasi waxay aan ku noqdeen sida loo midgeeyay harga waxayna suuro galiyeen in bulshada Soomaaliyeed isticmaasho markii ugu horeysay wax ka sameysan harag sida kabaha suumanka xeedhiryaha xeedhiyaha fandaalka darmooyinka harkaha la soro mooyaha koorta aloolka guud ahaan qalabkii daayay dhaqanka ay Soomaalidu isticmaasho ayay sameyn jireen waxayna dad badani qabaan in farsamada midgeynta awgeed dadkaasi loogu bixiyey midgo ereyguna uu halkaasi ka yimid waxay kaloo dadkaas ku xil dheeraayeen ugaarsiga iyagoo sameyn jiray qalabka ugaarsiga oo ay ka mid ahaayeen fallaadhaha qaansada gabooyaha oo ay ku qaadan jireen fallaadhaha markii ugaarsi tagaya waxay kaloo diyaarin jireen waabaayada oo ay ku sumeyn jireen ugaadha iyo waxyaabo kale oo aan halka lagu soo koobi karin farsamooyinkaasi horumarka leh oo ay ku soo kordhiyeen bulshada ayaa keenay in dadkaasi laga haybsooco Soomaalidinteeda kale waxaa kaloo jira qolo kale oo iyagana xirfadooda ahayd inay farsameeyaan soona saaraan qalab ka samaysan birta dadkaasi oo loogu yeedho tumaalo waxay hindiseen oo bulshada ku soo kordhiyeen inay hesho markii ugu horeysay qalab ka samaysan birta oo ay u adeegsadaan nolol maalmeedkooda iskuna difaacaan dadkan ay bulshada Soomaaliyeed sida aadka ah ugu tiirsanayd wax soo saarkooda iyo farsamadooda waxay sameyn jireen qalab ay ka mid ahaayeen warmaha tuuriyaha mintiyaha gudimada yaambada maxaadhka mudaca iyo qalab kale oo aad u fara badan oo bir ka samaysan dadkaasi farsamada birtumida awgeed ayaa wax loogu yeedhaa tumaalo taasoo ka dhigtay inay noqdaan dad ka takooran bulshadinteeda kale waxaa jira qolo kale oo loo yaqaanay xar dadkaasi waxay hindiseen inay cudbiga ama suufka ka soo saaraan dun dabadeedna sameeyaan dhar dun ka samaysan oo markii ugu horeysay laga isticmaalo dalka Soomaali tallaabadan horumarka leh oo bulshada Soomaaliyeed ay ku soo kordhiyeen ayaa keentay in iyagana la haybsooco oo gooni loo takooro dadka Ibraha la yiraahdo ayaa iyagana ka mid ah qolyaha la haybsooco dadkaasi waxay ku xil dheeraayeen habka xidigiska iyo saadaasha waxyaabaha dhici doona waxayna lahaayeen boqor looran jiray bucur bacayr kadib markii boqorkoodii la dilay ayaa waxay Soomaalida guddoonsadeen inay siiyaan wax la yiraahdo samaayo oo ah magsi boqorkooda waxaa kaloo jira in bulshada Soomaaliyeed dadkaasi ka cabsato inay xuddiido iyagoo dhaqan ahaan aaminsan in dadkaasi habaarkoodu kici karo oo ciddii wax u diida uu waxyeeli karo Soomaalidu waxay kaloo takooraan qolyaha la yidhaahdo xoriyeel jareer reer xamar loojir iyo qaar kale warbixintan iyada iyo qaar kale oo ku saabsan beelaha midigmaalka ah waxaad ugu tagi kartaa buugaagtii ay ka qoreen gumaystayaashii wadankeena haystay haddaba waxaa xaqiiqa in dhammaan dadkaasi la haybsooco ee la quursado ay Soomaalida inteeda kale kaga duwan yihiin oo keliya aqoonta iyo farsamada ay ku soo kordhiyeen bulshada kuwaas oo aan marnaba laga maarmi karin haday noqon lahayd farsamooyinka birta hargaha iyo dharkaba waxaase ayaan daraa in bulshada Soomaaliyeed dadkaasi ku abaalmarisay abaalgudkii ugu xumaa ee la siiyo qof wax wanaagsan ku soo kordhiyey bulshadii uu ka dhashay today
qosol haddaad banaysaan beentana qeexdaan runtana qarisaan indhaha qaar dambeedka midna qalac ka siisaan midna dabin ku qabataan qadaf weeye xaajadu shirarka idin qabataan daacad kuma qorshaysne wuxuu qariyey doonayo qalbi afka la jira allooyaa idin qaloo qasnadiina daawada waxa quursi yuura aqoonyahankii qarankow mindiyaha inoo qora neefkana inoo qala qayladu ha yaraatee waxba ha u qabane qawda maqashi wanka macashii qabo gowraca adigu ii mari dhiigana aan muudsado dagaalkii sokeeye dalka dhacay wuxuu noo geystay dhibaato aan la soo koobi karin qarankeenii baa mar qura burburay taasoo ugu dambaystii qof walba ay dhibaatada si toos u saameysay waxaa kaloo laga bartay cashar ah rubac qarni dabadeed waa 25 sannadoode ay qabaayiladii soomaalida kala adkaan waayeen haddaba 1991 ayaa xaliimo soofe waxay tirisay gabay ay tolkeed ku guwaabinaysay waxay ku dhiirigelinaysaa inay isabeeyaan ay dabadeed rogaal celiyaan si ay u guulaystaan waxay tiri gabdhihii daarood arji bay soo gudbinayaan absameeyaana laga goongoon gacan ku qabo ilmaarto waxaan gocanayno wada gudoon ragoo geeraanu fulinaa gabood banaan tanadana ma geeynin gobi geesigii u dhalay yuusuf xarago kulama gaadaysto gabadh hawiye ciise gasiinkii dibnuhu diiday gogol carfoon guhaad maxamuud hurjada waan ka wada gudnaa waxaana gaadhsiiyey heerkaas qalbigana gubay waa eedda gudihiina oo geeri nagaga darane kolley gumownaye midgaha ma iska guursanaa horta waa isayaamaynaysaan waxaan rabay inaan dagaalamo oo doodo oo hadlo laakiin wax la duubahayo la kaydinhayo waxaan inkiraan rabay hadhuun marka maa see laysugu gelayaa ma naga daaya gabdhihii daarood arji hayso gudbinahayaan absamayaa nalaga gohogoyna gacan ku qabo ilmaharto waxaanu gocoonayna wada guddoon sadowgayraanu fadhiina gabood bannaan tanada nama gayo nin gobi gesigu dhala yuusuf xarago kulama gahaadaysta gabar hawiye ciise gasiinkiyo dibnuhu diida gobol carfoon guhad maxamuud urdada waa ka wada gudnaa waxaana gaarsiiyay heerkaas qalbigana gubay waa eedda gudihiina ohoo geeri nagaga daran eko la gumownaya midgaha ma iska guursanaa sac maaha taasi waa iga dhantay hadallada ida dhuur waa inaan sidii boobe bahaar udrida ulculus waa inaan sidii cali xuseen faraska caymiya waa inaan sidii ina gudiyo shube garnaay la rido waa inaan sidii ina gudiyo shube garnaay la rido sidii xirsi samatar waa inaan xasuus dhiga sidii shide waa inaanaan meel shishaba ka dayin xuseen caliji sidiihii si u cadhaatirsha sidiihii ayax maxamed dhowrana waarsada jannada ha galeene waa inaan jidkoodi maro waa inaan guubaabiyaa gacal waxaanu nahay waa inaan guntigiyo garayskiyo xidhaa gooshaba waa inaan midab soo cadiida halqigu maqlaa waa inay dawlada hagahaadha dunida xukuma geeri loo dhalayo guul waa inaan dhashaa waa inaan sidii boobe bahaar udrida ulculus waa inaan sidii cali xuseen faraska caymiya
وعين سيدي لقدي يشوف قرنا إلى ريدو سيدي فرسي سمتر وعين حسوس ديقا سيدي شيدي وعين نمل شبكة دين حسين علي جي سيدي سيو على فرشا سيدي أيح محمد دورنا وارصدا شنا ذهبت جين وين أجد قودي مارو وين قوبا بيا قعل وحان ناهي وين ميدب سعدي دهلق وين قوبا بيا قعل وحان ناهي وين قنتي قيو قرايس قيو حدا قوشبا وين ميدب سعدي دهلق ومغلا وعيني دولة هجها دادوني دا حكومة غيري لو دالا يقول وعين عنهلا دونك وحاكا دعا دولمي فربادن إلا إيمان تنجيرا جيرينا دونا وحا دعي كرا دولمي قار كينو بابو هدي لهلو داد أرين تايدا جوجيا قار كلا نوسي سعودو هدي لوايو وحبابيا ظلمي وكلمة أف عربية ومعنيه ذوهي قفوحو حق لها لدوتيو أملو ديدو ظلمي وحو نقون كرا مدعو عموغض قفك لقارسيو سيدا جرجل حبسي كوفسي إيه وحي لمدا إيه مدعا إن قفك سي مسكحيان لولو تغالمو يدو لبهدل يشرفتي سي كرامدي سنا ميان لوغ دعيو وحانا سيدران تن قلبي غليس كدلو علمي نفسيغا هدبا الصومالي دوان كحشون كنسي قونين دول ميغاسي اي ولالدود كوهيان ايا وحيقو درنيد انتي قبيالد وحكو قيب سدين هدنا 4.5 سو سارين مركي تاوح لغا ويديهي نيمانكا دولد كو جرا اي حل ديبانا دانا وحيقو ان دعوذين ويرهدين ارين تاسي حل بيهاي دو وحبان كو حل نيني هدبا حقيبا لغو أركي دولمي واح لغو حليو واح لاركي جيري دولمي لايسك دحساري دولمي جي غورمو حل نقضي أصحابي غلي راهدو أبي دار القفاري وحو نبي غي كوريب نبت غليو إيا نحريس كوركي ساعتي حديث القدس ورنيا يا عبادي إني حرمت ظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا أدو ما هيجيو وحن نفتي ذي كحاران تمي دولميغا إذن كدحذينا وحن كدقي حاراني إيه دديوهو هايز دولمينا إلهي باورنا يا نفتي ذي بان دولمي كحاران تمي إيه دديوهو هايز دولمينا بل إسبر بريق 4.5 إيه حديث القدسي غاسي نبيغ لغوري إنتاي سو ماليدو دولمي كوردق ميسو إني سيروك متومو يعني مرنبا رجاها كسوغين قحي لو سو قحي قربها قومامي قحر بالغل كلمي وحاسي ووسي درهيد مركي قبليه سو ماليهد قار كود آي لساحيبين رج أجانب مدو إيه قالا وليه وحاسي تاكسي درن سو ماليهد قرب جوكتا وآن أرين تاسي هبيراتي كادلين كديدين كنا جيل جيلانين فالكاسي فوشحون الوهيو لقن كينا إيه دين تينبا هابليه درجة دا ضيا حادو شينيو دهب لغو متالي دبوب إيه أوراهيو ددنميو ولالتينمو ميتكا دين وذاكتان هابلهاد قبوياها هو ديدين ميضي دي قلوليو دهبيو نعيموا قال آن دين لحين جامايكان دلدل ميا مدو باو دلقيري عدام با دلدكي آذن دان أوران كرين مالين تايحو ماتي رجا ايدو مورانتا ورانتو ما عاياحي مدو غاقا كان رابن Madhuga kan rabin, Madhuga kan rabin, Madhuga kan rabin.
سانا حمير مارين حمير مارين سانا حمير